وكذا اي نصيبه كنتي ما ملكي مقالده إلا إيبك بيكو سيئة لما قرأي يا رب سعيد إيه رأيك بيكو سيئة لما قرأي ما مقالده انت هلاقي هنسي تهلاقي تهلو واحد دبدان ميسيما يالو هوا يراتي ما انت هنسي بدا مقالده باباضي وكو شوف بيشي حكومة الزيائية وحن كو أصرينا إمام غفرديد كي مقالده شغيه سينة سعيد لما قرأي إن كان وعاوه بني ee kan masuula ee dhibaatooyinkan ee meesha ka taagan taagan waxa weeyaan waa maamulka weeyaan kun mudaharaad baa dhacay kun arimood baa dhacay kun ka arimood la dhacay maalinna may dhex taagnayti mambarka baayac mushtariga lacagta laga urursanayo ee guriyaha laga xidhayo ee askariga la raacinayo baa maamul yahay mise markay wax dhacaan waanu yaabanayno hadaan ummadii reer Soomaaliland ahay ee waliba gaar ahaan reer Wajaale waxaan u sheegay horta magaalada gobolkan gabiile wuxuu xiray laba qof waa ina haaji geedo ya abdu xasiis maxamuud somalo maamulkan waa la bedeli lahaa sharciga sifada dowladnimo waxa weeyaan in maamulka la bedelo toban sano shanta sanadood kulmiye waa istaba way taagan yihiin maalinna ma arkay dabda mismale lacagta ugu badan baa kasoo gasha waxaan la qabtaana ugu ma garanayno dowladda waxaan u sheegaynaa tan gabiiley bay ka hadlayeen shalay toole xaggana markay ka qudbadeynayaan baa waxay raggii ayda u xiray baan ahayn anagu waxa weeye inta laga hadlayo calanka kulmiye kabaha lagu masaxay dee maalin kasta xaggaa waxay kaga qudbadayaan dowladdu reer Wajaale waa kuwii halgamay